bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum dhegaystayaal halkan waa idaacadda kulmiye qodobada warka duhur maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan hay-adda nisa oo guryahooda kala baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada kaxde ee gobolka banaadir odayaasha dhaqanka beelaha hawiye oo sheegay inay cabsi ka qabaan in dalka galo dagaal sokeeya haddii madaxweyne farmaajo boobo doorashada gudoomiyaha gobolka banaadir oo mar kale digniin adag u diray dadka xoolaha ku soo daayay waddooyinka muqdisho dowladda soomaaliya oo xaraysay guddiyada doorashooyinka dalka xilli ay dhiman yihiin kuwa maamulada puntland iyo jubbaland dagaalka ka socda dalka itoobiya oo sii xoogaystay wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo maanta ka bilaabanaya dalka uganda maamulka jubbaland oo digniinka soo saaray canshuur la sheegay in ganacsatadu siiyaan dagaalamayaasha al-shabaab dadka ku nool magaalada jowhar oo bilaabay farsamo cusub oo ay ku yimaadaan muqdisho kadib markii ay biyo go'doomiyeen magaalada jowhar iyo qaramada midoobay oo mar kale digniinka soo saartay dhismooyin hor leh oo ay yahuudda ka waddo dhulka reer falastiin warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale duhur wanaagsan waa isniin 16-19-aad ee nofembar sanadka 2020 warkeena duhur cali ibraahim cabdulaahi ayaa soo saaray anigoo ah farxii xuseen cali iyo cabdiqani cabdulaahi ibraahim ayaana soo jeedinaya markana ku soo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan aan ku horumarna ee ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka soomaaliya ee nisa ayaa guryahooda waxay kala baxeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir sida warkan uu ku soo koobayo yuunis duraan cali muddo toddobaad ah waxaa hay-adda nabad sugidda soomaaliya u xiran mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir iyo dad shacab ah 10-kii bishan ayaa ciidamada sida gaarka u tababaranaynaysa waxay xubnahan ay kala bixeen xilli habeen ah guryahooda ilaa iyo haatan si dhabaa looma oga waxa loo haysta mas-uuliyiintan maadaama weli maxkamad aan la soo taagin ehelkoodana loo diiday inay arkaan xubnaha xiran oo ay u badan yihiin guddoomiye waaxidyo waxay kala yihiin guddoomiyaha waaxda saddexaad ee cumar fiyaasko sakiriye cabdulaahi cilmi guddoomiye ku-xigeenka waaxda koowaad ee jeneraal liiqliiqata faarax quuri guddoomiyaha dhallinyarada degmada kaxda cabdulaahi cabdiraxmaan abikar caanagil sidoo kale waxaa xiran dad shacab ah oo iyagana guryahooda lagala baxay kuwaas oo gaarayo dhowr qof 7-kii bishii hore 10-aad degmada kaxda waxaa ka dhacay saacado gudahood toogasho iyo qarax gaari loo adeegsaday oo lagu dilay shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada kaxda koox xubaysan ayaa guddoomiye waaxidkii waaxda siinka dheer iyo gabar dhakhtarad ahayd oo ka shaqaynaysay talaalka ku dilay degmadaas waxaana horey u qaateen gaariga ay wateen marxuumiintan la dilay iyagoo goobta uga tegay gaari qarax ka buuxa dilka kadib waxaa isla goobtaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan degmada kaxda iyo saraakiisha amniga degmadaas iyagoo markiiba uu qarxay gaarigii ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxa waxaana halkaasi ku geeriyooday guddoomiye waaxidkii waaxda liiqliiqata ee degmadaas nuur geedo iyo xubno kale iyo dhaawacyo badan odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan in dalka galo dagaal sokeeya haddii uu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo boobo doorashada dalka xuseen cabdulla maxamed ayaa ka warramaya odayaasha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha hawiye ayaa 13-kii bishan kulan gaar ah gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble kulankan oo ahaa mid aan loogu talagelin warbaahinta inay hesho ayaa mar dambe oo 14-kii bishan ah lagu baahiyey baraha bulshada odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare rooble u gudbiyey warqad ay ku qornayd qaar ka mid a caqabadaha ku horgudban baasha uu matalo ra-iisul wasaaraha waxaana warqadda la gudbiyey qodobadii ku qornaa ka mid ah 1 in ay walaac ka qabaan habka ay dowladda u waddo doorashada soomaaliya oo aysan ku qanacsanayn guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan nisa shaqaalaha dowladda taageerayaasha madaxweyne farmaajo iyo kuwo kale loona baahan yahay in la kala diro 2 inay walaac ka qabaan ciidamo laga keenay dalka elatriya iyo ciidan kale oo soomaali ah oo ay madaxweynaha iyo taliyaha nisa rabaan inay ku fushidaan dana gaar ah waxaana arrintaas ay sheegeen inay sababi karto amniga dalka oo faraha ka baxa odayaasha dhaqanka warqadooda kuma aysan caddeyn ciidanka laga keenay dalka elatriya inay yihiin ciidan soomaaliya iyo kuwo ajnabi ah 3 waxay sheegeen inay ka digayaan ciidamada lagu daabulayo maamul goboleedyada dalka sidoo kale waxay ka digeen waxay ku sheegeen daandaansi uu madaxweynaha soomaaliya kula dhaqmayo saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ee ka soo jeeda beeshan
isla markaana xilalkii uu ka qaaday lagu bedelay saraakiil kale oo ku heeba madaxweynaha. Sidoo kale odayaasha dhaqanka warqada cabashada way qoreen waxa ku jira in madaxweyne farmaajo ka digtoonaado afduub uu ku sameeyo doorashada Soomaaliya loona sinnaan waayo doorashada dalka, taas oo sababi karta in dalka uu ku laabto xaaladii 1991. Qoraalka odayaasha dhaqanka ee direen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa inay ka digayaan in la fujiyo boorarka musharaxiinta u dhasha beesha Hawiye, dhibaatada lagu hayo dadka degan gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah gudoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa warqadan waxa uu sheegay in gacan amaan ay geliyeen oo ku hubsan ra'iisul wasaare Roble. Faafinta warqadan wuxuu ku sheegay in laga sii daayay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warqada aan geynay oo wax badan ku jireen oo u badan gobolka Banaadir sida taala oo u badan konsaanka iyo walwalka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa, waxaas oo dhan warqaday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaasi nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay baraha ministerka iyo wasiiradiisa inta annagana qusaysa inaan gogoshaanu laabmi maanta inaan shareynana waa u sheegnay. Intaasu waxay aheeday habeen hore. Halay waxaana soo gaaray oon meelaha ka maqalnay dowladda lafteeda naga soo gaaray warqadii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan ka bacdi annaga hadda haddaan nahay odayaashaan oo afkiina ku hadlaya, waxaan caddayna warqadaas annaga waxaan u qornay astako dowladdan u astakoonay, waxaan ka astakoonaynay culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan aanu arkaynay inuusan qaban oonan xaq u lahayn oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda iyadaana ka astakoonayna annagu warqadaas gacan ammaan ahaan gelinay baraha manaasir gacantiisa anigu ku riday anoo idinka idin kaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafin ba annagu wax shaqaan kulaanaha ma jirto. Dhinaca kale nabadoon Muxuddiin Xasan Afrax oo la warramay Kenin ayaa sheegay warqadan oo ahayd qarsoodi ra'iisul wasaaraha ay la wadaageen isaga oo ay dhinac fadhiyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Muxuddiin Xasan Afrax ayaa ra'iisul wasaaraha ka raali geliyay xogtaas oo bannaanka u baxday, taas oo uu sheegay inaysan ballantu ahayn. Hadda waa aanaan kula ballamin, aan asay u tagno inmadii ah qofta laga hadlo iyo in xafiiskeeda guriyada lagu hadlo Soomaaliya laba weji waaye maano saas aan unaqaana anaga. Wax aan kala hadalnay oo xumaana oo ceeba uma jiraan. Waxaan kula hadalnay wanaag, laakiin wanaagu qoomka asagaan u tagnay cid kastuu ma tigin asagaan u tagno. Waxaan kala hadalnay dalkan in laga shaqeeyo horumar iyo horumar Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, saas ayaan leenahay anagu. Xaaladda dalka ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay soo tarayaan qeyladaanta siyaasiyiinta iyo dhaqanka. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Sheikh Daahir Maxamuud Geelle ayaa shalay qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri, laba sano kahor madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyay siyaasiin xanaaqsan, anigoo wasiirka warfaafinta ah ayaa taageerayaashiisa igu yimaadeen inaan faafiyo warkaas, waan ka diiday. Hadda wasiirka cusub ee warfaafinta Mudane Cusmaan Dube ayaa loo soo dhiibay nuqulkii labaad, wuxuuna hadalkiisa ugu horreeyay ee meel fagaaraha ka yiraahdo ku sifeeyey mucaaradka siyaasiin waalan. Talo nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa ayaase loo dhiibi doonaa? Udub dhexaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo dhawaaq suuban, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay Sheikh Daahir Maxamuud Geelle. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Universal wuxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo Muqdisho uusan ka qaban karin doorasho aan raali lagu wada ahayn. Marka hadda waxaa isweydiinle haddii guddiga doorashada mas-uul yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo xamar waxa ka socda waa wada ognahay in mas-uuliyadda la geynayo laga soo sameynayo vetting wax la yiraahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda dhammiin xildhibaanaha rabo xuquuqda waa inaysaan mas-uuliyadda tagaysaa. Lacagtii qabar laga keenay meeshay taallaa xildhibaanka lagu soo saaraayay, dadkii ka mid noqonayay tartanka ama sharaxnimada gelaya inay meeshii laga soo wada xaadirinaya, hadda waxaa fiican mas-uuliyadda inay xisbi furato oo la yiraahdo xisbiga nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed inay yiraahdo oo tartanka qayb galaya inuu jiro. Anaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqeynaya kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu muusiyan aaminsanah oo ninkaa cidda u shaqeynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbiga nabadsugidda oo wax walba isaga lagu abuurinaya. Waxaa u roon waqti ayuu ku socdaa madaxweyne Farmaajo mandeetkiisa laba bilood kadib, nofembar aan ku jirnaa, diseembar iyo janaayo u dhuman, waqtigiisu iska luminin.
ملك النبسويد وجو وقت وسكن ومنين دور الشاء وقنع سنين لقى مما يمغدشوه قصانا كون بلنقادة وإن وقنع سنها سياسيين أنها ديانك كسو جيدنا سوماليا وترتمينا إنا حكونا ربنا عدكا سينا وربحين تيوريين حسين عبد الله محمد أيودن بيي gudoomiyaha gobolka banaadirahna duqa muqdisho ayaa markale digniin adag waxa uu u diray dadka xoolaha ku soo daaya wadooyinka magaalada tan muqdisho hanad maxamed karama ayaa doon dhabaystiray gudoomiyaha gobolka banaadir aan duqa magaalada muqdisho umar maxamed umar finish ayaa markale digniin ka soo saaray dadka xoolaha ku soo daaya wadooyinka magaalada muqdisho kuwaas oo maamulka gobolka banaadir hor u sheegay in dhibaatooyin badan ku yihiin bilicda magaalada muqdisho umar finish ayaa wuxuu sheegay in maamulka magaalada muqdisho wadooyinkeeda ku arkaan xoolo fara badan oo daadsan kuwaas oo u badan loo isla markaana wadooyinka magaalada muqdisho dhibaatooyin badan ku haya gaadiidka noocyada kala duwan waxaan sidoo kale aan uga digaynaa in ay lo'da ku soo fasaxaan magaalada waxaad arkaysaa wadadii laamiga ahayd oo lo'da iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeray ama sheelada ku xooji wax ka aan la arag hantida dhaxalka umadeeda si wada jir in loo ilaalsho ayaa loo baahan yahay haddii aan iskaashiga noocaas ah iyo midnimada noocaas aan la gaarinna waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha wadooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka banaadir iyo degmooyinkiisa maamulka gobolka banaadir ayaa hore magaalada muqdisho uga furay xarunta baad goobka xoolaha lagu xareeyo iyadoona uu jiray howlgal xoolo fara badan lagu soo qabtay kaasi oo laga sameeyey wadooyinka magaalada muqdisho sida ay sheegayaan wararka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xareysay guddiga doorashada heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka doorashada somaliland kuwaas oo uu magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble xubnaha guddiga ayaa la sheegay in la geeyey hoteel ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho guddiyadan ayaa waxa ay qaadi doonaan ama qaadan doonaan tababaro la xiriira nidaamka doorashada sameynta habraacyada doorashada iyo dhaqangelinta qodobada heshiiskii siyaasadeed ee doorashada arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli guddiyadan ay xareysay dowladda federaalka soomaaliya ayna aada uga soo horjeesteen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dagaalka ka socda dalka Ethiopia ayaa markan hadii aan egno waxaa la soo sheegayaa in uu sii xoogaystay iyadoo dhinaca kale wada hadallo u dhaxeeya dowladda iyo mucaaradka dalkaasi ku dagaalamaya ay maanta ka bilaabanayaan Uganda Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan wararka ka imaanaya dalka Ethiopia ayaa sheegaya inuu sii xoogaysanayo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas kaas oo u dhaxeeya ciidamada federaalka Ethiopia iyo xoogaga TPLF waxaana dagaalka saacadii dambe socday ka dhashay qasaare fara badan dagaalka oo galay maalintii 15aad ayaa waxaa la soo wariyay geerida 63 qof oo u badan dad shacab ah 34 qof oo ka mid ah dadkaas ayaa hal goob ku wada geeriyooday kuwaas oo xilligaasi doonayay in naftooda ay kala baxaan hubka meesha ka dhacay oo aad culus xuduudda ay wadaagaan dalalka Ethiopia iyo Sudan ayaa waxaa sii dhaafaya kumanaan qof oo shacab ah waxaa intaasii sii dheer in dadyo kale ay ku xannibayeen goobaha uu dagaalka ka socdo dhinaca kale wadahadalo ay garwadeen ka tahay dowladda Uganda ayuu qorshe u yahay maanta inuu gelinka dambe uu ka furmo caasimada dalkaas ee Kampala kaas oo u dhaxeeya dowladda iyo mucaaradka Ethiopia sida ay warbaahinta u sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Kampala oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado wadahadaladaas ayaa waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni dhinaca Addis Ababa ayaa waxaa wadahadalada u mateli doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia halka jabhada Tigreegara ay tegi doonaan erga ka socota gobollada waqooyi wadahadaladan ayaa hadafkooda uu yahay in lagu soo afjaro colaadda ka taagan Ethiopia maamulka Jubbaland ayaa digniin ka soo saaray canshuur la sheegay in ganacsatadu ay siiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray
hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland ayaa digniin adag xilligan waxay u jeedisay ganacsatada reer Jubaland gaar ahaan kuwa magaalada Kismaayo kuwaas oo ay sheegtay in xilligan aysan markaa canshuur siin karin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinka ugu dambeeyay markaa ganacsatada reer Kismaayo weydiinayay lacago ay ugu yareen zakawa taasi oo ay sheegtay in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland cid la cidii ay ku aragtaa ama ay heshaa xuquuq ku saabsan in iyada oo siin lacagaha canshuurta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska taliska nabadsugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland ayaa xilligan waxaa markaasi ganacsatada looga digay in aysan bixin lacagahaasi oo ay taliska nabadsugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland ay ku sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaayeen in ay ganacsatada soo weydiiyaan lacagahaasi oo inta badan ay ugu yaraan zakawaad sida markaasi lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska nabadsugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland. Taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland Qaalid Sheekh Cabdullaahi ayaa xilligan waxa markaasi uu sidoo kale sheegay in ganacsatada ay mar walba ammaankooda iyagu ay ballanqaadayaan ayna sidoo kale kala shaqaynayaan dhan walba oo ugu horeyso sidii ay si xor ah markaa ay uga ganacsan lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Marka laga tago hadalka kasoo baxay taliska nabadsugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland ayaa inta badan xilliyadan oo kale waxaa ganacsatada dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay weydiiyaan lacago ay markaa ku sheegeen in ay yihiin zakawaad oo inta badan si sanadlaha ay u qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulmajiid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo. Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa bilaabay farsamo cusub oo ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho kadib markii ay biyo go'doomiyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Bashir Cali Daahir ayaa warkan soo diray. Iyadoo aqabada aad u xooggan ay soo marayaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ugu sii darsoomay inay ka go'aan aadista magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xilli ay go'day wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad halkaasoo biyihii fatahaadda iyo roobabkii muddooyinkii lasoo dhaafay saameyn xooggan ay ku yeesheen wax gaadiidnaysan ka bixin magaalada Jowhar oona soo galin. Haddaba dadka reer Jowhar ayaa hab cusub bilaabay in ay ku tagaan magaalada Muqdisho, taasoo haatan ay bilaabeen in doomo ay ka raacaan magaalada Jowhar taasoo geynaysa degmada Balcad halkaasoo gaadiid ay ka sii raacayaan siday u gaaraan magaalada Muqdisho. Haddaba mid ka mid ah dad maanta ka baxayay magaalada Jowhar una ambabaxayay magaalada Muqdisho siina raacayay doon kuna tagayay magaalada Balcad ayaan wax ka weydiiyey qorshahan cusub ee dadka reer Jowhar ay bilaabeen inay ku gaaraan magaalada Muqdisho oo muddo ay ka go'doonsan yihiin. Doontaan Balcad ay geyne Balcad marka ay geyso markaa tagtad kadib haddana sii mare nawaas yara ay laba doore saddex doore ka qaadan idin saddex ama lagu tagaa. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa in doonta ay mararka qaar ay rugmato taasoo ii sheegeen dad rakaaba oo soo raacay dhowr jeer doomahan. Mid ka mid ah naaquudayaasha doomaha ka kaxeeya magaalada Jowhar dadkana u qaada degmada Balcad ayaan wax ka weydiiyey caqabadaha ay mararka qaar ay la kulmaan. Waxaan wabiga dhexdiisa ku soconay sii socodkii inta Balcad marka loo socdo buundada Jowhar ilaa iyo Balcad toban saac sii socodkii soo noqodkana toban iyo laba saac halahaasay u dhexeysaa socodka intaas waaye sii socodka daad waaye soo gadoonkana korina laga hor imaanaa culays waa shidaalna intaan ku qabno sii socod isoo gadoon go-aan baak fuuska shidaal iyo laba jirgaan oo shan loo ooli aha isticmaalnaya waxaa keenaya wubiga inta goolad oos leeyahay ma dhaba wadada banaanka hadal maraya waa dhowdahay toobiya waaye laakiin marka wubiga lagu dhex socdo jiiriyaalkiisa badan saacadaha badan waxaa keenaya intaas waaye. Bashiir Cabdaahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan saxbi yaal soo qabto, qaramada midoobay ayaa mar kale digniin adag waxay ka soo saartay dhismooyin hor leh oo ay Yahuudda ka wada dhulka reer Falastiin. Nicholas Maladenov oo ah wakiilka bariga dhexe ee qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin go'aanka Israa'iil ee ah in la hormariyo dhismaha sharci darrada ah ee Yahuudda bariga Qudus ka wado. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay khatar gelinaysaa maamulka imaanaya Mareykanka ee uu hoggaamiyo madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, kaas oo kasoo horjeeday ballaarinta Yahuudda islamarkaana rajaynaya inuu soo nooleeyo wada xaajoodka labada dhinac. Hay-adda dhulka ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday boggeeda inay furtay ama boggeeda waxa ay kaga dhawaaqday inay furtay qandaraasyo ah in ka badan 1200 dhismayaal cusub ah lagu dejinayo
dhul hor leh Nicholas Maladenov oo ah ergaga qaramada midoobay qaabilsan geedi socodka nabadda bariga dhexe ayaa yiri haddii la dhiso waxay sii xoojinaysaa inay aad u adkaadaan wada hadalada labada dhinac taa oo ugu dambeyntii keeni karta dagaal markale qarxa guud ahaan warka dhuhur oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye maanta waa inaga inta